Faahfaahinta dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay xalay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen xeebta Leyda ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si gaar looga beegsaday maqaayado iyo sidoo kale hoteello ku yaala xeebta Leyda, kuwaasi oo ay ku caawinayaan gabdho iyo sidoo kale wiilal dhalinyaro ah. Ciidamada howlgalka ka sameeyay ayaa gudaha u galay xarumo ku yaala xeebta Leyda ee degmada Cabdulcasiis, waxayna galeen qolal lagu isticmaalo maandooriyaha, sida ay noo sheegeen ila wareedyo ku dhowdhow lamaha amniga. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen ujeedka howlgalka inuu ahaa mid loogu soo horjeedo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriyo oo la sheegay in aad loogu isticmaalo xeebta Leyda. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxay sheegeen in la dagaalami doonaan maandooriyaasha iyo sidoo kale dhaqan xumada. Horey gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa hogaamiyay howlgal ka dhacay xeebta Leyda ee degmada Cabdicasiis, isagoo gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ee ku yaallo halkaasi, kuwa ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan rag iyo dumar leh. Duqa Muqdisho ayaa xilligaasi garaacay wiilal iyo gabdho ku jiray kalaabyadaasi, kuwaasi oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriyaal. Habeenka Jimcaha waa mid ka mid ah habeenada ugu mashquulka badan Leyda, waxaana inta badan isugu yimaado dhalinyaro kala duwan, kuwaasi qaarkood ay isticmaalaan maandooriyaha. Si kasta haatee, Muqdisho waxay muddooyinkii ugu dambeysay ka socdo howlgal lagu dagaalamayo maandooriyaasha, kaasi oo hormuud u yahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.